السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل وعنا ونكسن هالكني وغربان تسيد واحد كسر دواتان حراسي غورك الصومالي دا وحان درس عسيد دون عني وزكري عثمان عبد الزكي الصومالي قد بضع أتكم أخي دونتان قدابن دونتان وعاكم من نقن دونه مدعوينها دولة قبلة كهير شبالة أسو غاري بقالة تني جوار أي عصمة دولة قبلة كهير شبالة شيل قسارة سوي أو كدع دولة كأري قابو كلن لغو حوتين أي أورورنت دقلقة dowladda hoose ee xamar oo ka qabsomay gobolka banaadir xilliban ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo lagu aasay magaalada Muqdisho duqa Muqdisho oo baah u diray ummada Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed oo lagu baaqay inay garab istaagaan dadka masaakiinta ah iyo shacabka Soomaaliyeed oo soo dhaweeyay heshiiska dowladaha Soomaaliya iyo Kenya qodobadaasi iyo qodob kale ee aad ku maqli doontaan ku daawan doontaan u diyaar garoob isku soo noqot waan oo wanaagsan madaxweynaha dowladda goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Tani Jowhar ee caasimadda dowladda goboleedka Hirshabeelle soo dhaweynta ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah wasiirada iyo xildhibaanada baarlamaanka dowladda goboleedka Hirshabeelle warbixintaasi waxaa inoo soo koobayay Cabdishakuur Shaasha madaxweynaha dowladda Hirshabeelle mudane Cali Guudlaabe Xuseen oo hoggaaminaya xildhibaanada iyo wasiirada ka tirsan Hirshabeelle ayaa ugu soo laabtay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle oo ay ka jirto xaalad bini'aadamnimo oo aad u liidata taas oo uu sababay fatahaad wabiga Shabeelle uu sameeyay madaxweynaha kor inta uusan aadin madaxtooyada Hirshabeelle waxa uu kormeer ku sameeyay goobihii wabiga uu ka fataay waxana kormeerkiisa ku weelinayay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada dhexe kan degmada iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Hirshabeelle أحمد مير مكران قدوميها قبل كشبه لذا دحيه أيام مدحوين علي ففاهين كسيي حالة فتها دا قبل كتاقن دقال بضان ايدو لغولة جيرو لابا بقا بحضة لابا بقا نمت كميدا ولغو قوليست إن لسوحرو لكن مدى كالانتا يا آد يا آد مارت حجم قيد ويني هاي علاس كيدون آد وبدن هاي ايدو ددال بضان ايا مارت لدقال مضان لغو وضو ولي ما يسن سورتقن لغو قوليست لكن هو شايد مالف عنا يا مريسا مدن مدحويناري iyo waftigaaga soo dhawaada mahad alin iyo dhageysi kadib madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Cali Guudlaabe Xuseen ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha gargaarka bixiya in ay xaaladda Hirshabeelle ka taagan gaar ahaan magaalada Jowhar iyo deegaanada ku teedsan ay gurmad degdeg ah ka bixiyaan waxaan u nimiday xaalad aad iyo aad u adag oo xaalad bini'aadamnimo ugu adkeeda fatahaada ayaa aad u saameeyay dadaal badanna way muujiyeen maamulka gobolka ee midka degmada ee bulshada qaybaha kala duwan iyo ilaa heer state wide dadaaleen dadaalkaad muujiseen oo runtii waa ka mahadcelinayaa laakiin waxa ka muuqata meeshaan xaalad aad u adaga ka muuqato dadkii dalagii ay tacbadeen waa go'ay guryahoodii fatahaad ayaa qaaday roobkana waa ku daayay iyagoo banaanka taagan waa culays intiisa la eg cid kasta gacan ka geysan karto inay ka geysataan maaragtay u soo jeedinaynaa haday tahay dadkii noloshoodii iyo sidii wax loogu qabalahay oo ay ama ku heli lahaayeen agabkay roobka ka geli lahaayeen ama noloshoodii in wax laga qabto waa lagama maarmaan midda labaad fatahaad iyo socoto iyadan in wax laga qabto habeen waliba waxay jaraysaa dhul aad weyn ay jaraysaa dhulkii oo roobku daayo iyo masafo dheer maalinkaba ay jarayaan iyo habeenkii dalag badan ay baabiyo hayaan deeq badan ay baabiyo hayaan deegaano badan ay baabiyo hayaan cid kasta ee gacan ka geysan karto inay gacan ka geysato haday ummada nolosheedi tahay iyo haday wax ka qabadkii biyaha ay tahay dadaal badan aa socday runtii oo fatahaadan wax looga qabala rabay oo mashaariic waaweyn la rabay in la sameeyo oo aratuur wabigaan looga sameeynaayo dhamaantiis laakiin alxamdulillaah roobkii ayaa ka soo hormaray wabigii ayaa ka soo hormaray shaqadii oo bilaabo meelo badan oo kamida ka bilaabatay state-ka ayaa roobkii yimiday waa dhibaato inteeda la eg wax badan oo naf iyo maala ayay dhibaato gaarsiisay cid kasta gacan ka geysan kartona gacan ka geysato insha Allah anaguna waa dadaalaynaa 200 baxday mid kamida waa kaada gudoomiyuhu sheegay waa lagu guuleystay ta kalena insha Allah waxaan ka qaban karnaa ka qabeynaa cid kasta waxna la qabaysana waa soo dhaweynaynaa dhinaca kale madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaabe Xuseen ayaa baaq nabadeed u diray beelo ku dagaalamaya qayb ka tirsan deegaanada Hirshabeelle waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in nabada laga wada qayb qaato waxaan rabaa iyadana inaan u baaqo dad walaalaha ku dagaalamayay degmada
بلد وين غيبة كمدة كدة قال لما يجي وحن لها يجي ومالين صنقات ضدك وولال وضد إسلام وضد أهله وضد إلهي ملكه وذا مكانيه ملك لا تيجي ما يعني دقال ولا حن الدنيا آخر بيلين كسب ما يعني ضد ولا لا تيني جوجش ما ملكه أو دقي يس ما ركت يا باغ ما ملكه دقي نقلاده وأنا أم هاد علينا يا مسؤولين تماشى جرتوا مدحوينا كحجنك أو وهرئيو يا مامل كقبل كيكيد دك مده يا أضياش دقن كقبل كهيران سيد أقو جنت ده أنا يدك عصو كلا دح جلاين أقو دح بحاني ودح جوجان ويا بين مالن أقو تاجين سيد مسألة أقول دجال هاي أنا إيجان وأقو مهاد علينا يا دك ولال كيا كود دجال هاي ماشنا وحلين هاي دجال ويل كود مرا يا مهاي ويل كود على مايو دل كان معركة يا سومالي أنا صدق سنال قلب قلب كدولة سلام أنا قلب قلب كات كاتي أما قلب قلب دجان كي يكون ولا ذي إني كري حدا يكون ولا تلا ماركينه dad kana hababeena deeqana hababeena yana lagu adduun yaa akhira beelini haloo dhagan nuglaado baaqada la idin soo jeedinaayo dadka aqliga leh oo ahalka oo idin ku soo dhaxbaxay iyo dadka odayaasha oo mas'uuliyiinta oo labada beelood ka dhashay waxaan leeyahay taladooda hal qaato waxa anfacaaya dadka waxa ka jira nabadgelyo iyo wado noolaasho waa walaal dadku waa ahal meelayna ku wada nool yihiin hal loo fadhiisto gogol maaragtay hadii ilaahay raali ka noqdo Google aan u dhigi doona Google shaasa soo galaano si ahlimaha walaaltimaana hal lagu wada hadlo wixii ka dhaxayna si ahlimaha ayaa loogu kala qaadi doona hadii ay raali ka noqdo adi aad aad u mahadsantiin muddooyinkan magaalada Muqdisho aan jiray xaalada uu dalkan maaragtay doorashooyinkii iyo hawlahaan ku mashquulshanay in mudaba alxamdulillaah hadda meel fiican ay joogtaa 20 bisha loo balansan yahay in heshiiskii 17kii September la saxiixo dalkuna inuu doorasho aado alxamdulillaah meeshaasuna meel wanaagsan ay maraysaa abdushakur shaasha radio iyo television ka city jowhar maasteen shaasha shil sawi qasaaro ayaa waxa uu ka dhacay duuladka magaalada ciirigaabo shilkani ayaa waxa uu geystay qasaaro kala duwan balse ila iyo hadda lama soo sheegin wax dhimasho ah warbixintaasi cumar guux ay ino soo koobay waa shil gaari oo ka dhacay duuladka ciirigaabo waxa isku dhacay laba gaari oo nooca Soomaalida oo kala taqaano Land Cruiser iyo sidoo kale isku rogey waxana ka dhashay qasaarooyin kala duwan oo ay ugu badan tahay dhaawac iyadoona dadka halkaas ku sugnay ay sheegeen in labadan gaari ay si xooli ah ku socdeen kadib markii gaariga Land Cruiser ka ay saarnaayeen dad u socday soo dhaweyn loo sameeyay musharrixiin ka socday dhinaca Soomaaliland isla markaana ku wajahnaa ciirigaabo goob joogayaasha ayaa sheegay in aysan jirin wax dhimasho ah dadkii ku dhaawacmay shilkaasina loo qaaday isbitaalka weyn ee ciirigaabo dadrana wada amriyo markaarka waxa xisaab kale galay waxa loo daba socday saafilay markaa ka soo dhacay dagaad ma garan karo haddii taa wax kale waa laga saaray laakiin dibasho laga sheegay laakiin dad badan oo saaray dhaawac inta badan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka ayaa waxa ka dhaca shilal geysta qasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyadoo shilkan uusan ahayn kii ugu horeeyay ee ka dhaca gobolada dalkeena hooyo ee Soomaaliya عمر قحربين تسيتي جوار حلبانا كترسن بارلمان كدولت قبلت كهور شبيلة أيام ما تجاري تولد باري الدوان هو بقى شبيلة وفتحت كسمه يي وربحين عمر تسيق صابسن واحد باري نوسو ديري عبد الشكور عبد الله أحمد عبد الشكور شاشا سفر كان وحا وكوة جهاني هاي تولد باري أو باري جدي أدمودو بعد dadkeedina ay la ildaran yihiin gaajo iyo xanuuno ay ka mid yihiin shuban biyoodka malaariyada iyo aafooyin kale oo deegaan la'aani ugu horeeyso safarkan isaga ah waxaan ku weelinayaa xalibaana jareer ah oo baarlamaanka Hirshabeelle ka tirsan kuwaas oo ku sii jeeda u qeyla dhaaminta maatada biyaha ay maansheeyeen oo dul yuurara duuladka wabiga shabeelle oo ay deegaansadeen
waxaan soo soconnaba hadda ayaan nimid tuulada baaray muddo ayaan soo dhex soconnay marinka wiliil shabeelle ee jowaad durbaba markay doonida ka degeen xilibanadii waxay ku dhex socdeen halkay dadka ku soo barakeen oo ay ka soconayeen dhismayo cuushada ah oo dadka ay deegaansanayaan xilibanada ayaa markii ay soo ogaadeen xaaladda deegaanka ka jirta indhahoodana ay ku soo arkeen dhibaatada taalla waxa ay si wada jira ugu dhex hadleen biyaha dhex yaalla tuulada baarey waxayna dowladda soomaaliya ku eedeeyeen inay indhaha ka laabatay dhibaatada haysata reer baarey 4.5-ka wuxuu qayb ka yahay dhinaca kaalmada bini'aadamnimada daryeelka gurmadka macayaal waxaan ognahay dowladda federaalka soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ee waddamada dana ee arrimaha soomaaliya markii dhibaatooyinka ay ka dhaceen Puntland markii ay dhibaatooyinka ay ka dhaceen Koonfur Galbeed waxaan qiyaaseynayaa in dowladda meelahaas ay u dirtay ugu yaraan qarash gaarayo malaayiin dollar ee dadkaana xataa ina la soo kor istaaga xataa loo quuri waayo arrintaas waxay gelisay bugtad taas aagweed waxaa ka daaweyn kartaa arrintaas dowladda federaalka habeenkii cabsi ay ku jiraan biyihii cabsi ay ka qabaan yaxaastii cabsi ay ka qabaan sida loogu sida maanta idhahana laga qabsaday si kalenta ugu aragnay si kalenta ugu aragnay annagoo xildhibaanadii Hirshabeelle maanta waxaan dhex taaganahay dadkaas maanta oo biyaha ku go'ay meelihii biyaha guryahooda waad u jeediin waxaan dhex taaganahay biyaha waxay noo taagiyiin waad meesha aynoo hayaan cid ku jirto ma laha waxay saarihiin buurka webigay saarihiin kulankeena wuxuu muhiim oo loo saaray waxay ahayd inaan dadka tusno in nala geli uqdad uqdadaasoo ah uqdad 4.5 camal sababtoo ah dadkay biyaha ku baxeen ama ay kasoo fakadeen agtooda waxay yihiin dad jareer ah marka jareerta ayaga ama ha barakacaan ama ha joogaan inay dadkii ka tahay marka waxaan leeyahay dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogto ilaa iyo hadda ma aragno cid kasoo jawaaga qaylada aan diraynin federaal ha noqoto midow musharixiinta ha noqoto cid walba ha noqoto ilaa iyo hadda shibaa leeyahay waxaan filaa hadday dad kale ku dhici lahayd masiibadaas in isla markiiba loo gurmado lahay marka waxaan leeyahay hadday soomaalinimo jirto in dadkan loo soo gurmado haddaysan jirin horaan noo tireen tanzaniya ni laga keeniyey maraakiib noo dalba tanzaniyada inaan aadnay waxaan aan maxay baaqna u diraya ummad kasta oo soomaali oo ku jirta ibnaadanlimada inay arrintan oo gobolka shabeelaha dhacay inay gacan mugley ka deystaan kaalma ka deystaan ummadda soomaal masiibada maanta dhacday maaha mid oo Hirshabeelle kaligeed ku filintahay maaha waa masiibo qaran waaye ilaa subxaana tacaala aan u keenay waxaana ka rajaynaynaa dowladda federaalka soomaali sidii ugu gurmad maxay dhahaan baladweyne sidii ugu gurmatay afgooye maxay dhahaan gobolada oo kale inaa sas loogu gurmado ummadaaneed dhibaateysan arrintooda si degdegke ay wax ay bixiso hadday wax ka bixiwaasin waxaan u malaynaya aan maxay tahay inoo la tahay oo haddan aaminsannay inay 4.5 masiibada ku dhacday 4.5 waa jareer waay loo mooyaan waay masiibada iskii dhex jirto hadday tahayna waxaan cusay inay noo cadeeyaan oo noo sheegaan haddii annay xildhibaanada beelaha jareer weyne uqdiba ayaa na gashay uqdiyadaasna waxaa ku leeyahay maanta waxaan ka filaynaya in caalamka laga dhaqo sababta dowladda federaalka markaa la aasaasay oo aniga 4.5 aan u diri waxaan ku codsanaynaa in dadkan oo biyaha fatahaadaha ay ku fataheen wax alla wixii markaasi kaalintooda ay ka geysan karaan ay ka geystaan oo dadkan walaalahood ay soo tabarucaan biyihii hadda maare waa loo la'yahay weli waa socdaan maadaama biyaha ay socdaan khatar weyn ayaa ka dhalan karto waayo dadkii waxay biyihii waa ka baxeen meel biyo baxaday meesha ay ku fateen iyo webiga inta u dhaxaysay degan yihiin khatar ayaynu ku sugan yihiin khatar cadiim ayay ku sugan yihiin waxaan soo aadnay in aan ka warhayno ama aan fiirino xaaladda ay ku sugan yihiin runtii waa xaalad aad iyo aad u adag waxaan mar labaad iyo mar saddexaad halkan baaq ugu diraa ganacsatada reer jowhar
جاليدا رجوع رأيكنا ولا ليهن حال داني كسوجين عند أركيسان ولا ليهن دق دق جروب دق دق أصدره سياسي جامع باري أو كم إذا سياسيين تدهجان كا أي أقول ليس قبا إن دولة دوايك جار جارسنا يسوع وحوق بشرة ضد كان بيه أي آفيين هل كان وحرب إن باقه كسوجينه دولة فضل على الصومالية oo umuqato in ay meeshan indhaha ay ka qabsatay dadka tuulada Baare ku nool way ka barakaceen sida u jeedaan waxay ku soo barakaceen wabiga jinkiisa dugaag iyo idaday yani u dulxiyiin xaaladooda caafimaad way liidataa waxay cunaan ma haystaan dawladda federaalka Soomaaliya oo mas'uul ka yahay madaxweynaha jamhuuriyadda waxaan ugu baaqayna in shabeelada dhexe gaar ahaan magaalada Jawhar oo in usoo lahaado meelaha ugu wanaagsan ee tuulada Baare lagu dhex socon karo ayay ka mid tahay halkan oo aad arkaysaan in albaabka joogan biyaha meesha idu kubayneen ay qabanayso dhammaan guryihii ku yaalay tuuladan kuwoodii ugu roonaa dadku waxay wada saarteen qofilo kuwa kalena awood ay qofiladii ku saareen ayay waayeen oo isaga carareen waxay hadda joogaan meel wabiga qarkiisa ah oo in yar buur wada ah halkaas way ka dhisanayaan أقل يرير أو يعرور تكوسي هايستان عبدش قوشاشا راديا يتلفشن كسيتي كل ده باري مهاسنة عمر قوع كلنا لقو حوجين يو دقل أرورنتا دولة دهوس إيه حمر أيا وحو قد عي مقالة مقدشة عاصمة دلكا وحانا مسؤولين تأوشاقي إن مسؤولية إسكساران سيدة دب لغو سوحل لها هاي مقالة مقدشة وحي لغو يقوني والبحين تاسي شمس عبد قيدي أيا مقدشة نغو صدرتي gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Umar Maxamuud Maxamed Umar Filish ayaa kulan la qaatay madaxda waaxyaha kala duwan ee daqliyada dawladda hoose ee Xamar kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii la isaga xukureysan lahaa halka ay marayaan daqliga dawladda hoose ee Xamar iyo sidii dib loogu celin lahaa dadka ku dhaqan gobolka Banaadir oo xaalado kala duwan ay soo wajahaan mararka qaar way ka mid yihiin biyaha ka dhasha roobabka iyo kuwa kale oo aad u fara badan kulankan ayaa waxaa goobjoob ka ahaa gudoomiyaha ku xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo xogayaha guud ee gobolka waxaana dhammaan mas'uuliyiintii kulanka ka soo qayb gashay uu gudoomiyuhu kula dardaarmay in si daacadnimo ay ku jirto loogu adeego bulshada ku dhaqan gobolka waxaana uu sidoo kale gudoomiyuhu u sheegay in loo baahan yahay in canshuuraha ka soo xarooda bulshada lagu horumariyo magaalada caasimadda u ah dalka ee Muqdisho Shamis Cabdi Geeti warbaahinta City Muqdisho wali waxaa nagala socotaan warbaahinta City barnaamijka aad maqlaysaan waa xuraasiga xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho caasimadda dalka waxaana xildhibaanka ehladiisa ay sheegeen xildhibaanka in uusan u dhiman cudurka COVID-19 warbaahintaasi Abuukar ayaa ina soo koobaya kusimaha gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka qayb galay salaada janaasada meedka xildhibaan Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil oo lagu aasay isbitaalka xoogga ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa sidaas oo kale ka qayb galay janaasada iyo aaska marxuumka kusimaha ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar waxaana dadkii ka qayb galay ay taacsi u direen dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumka حلبان عبد الرحمن حاجي آدنا يا كشيكي يي تاريخ ذا مرحوم عبد الله شيخ اسماعيل professor عبد الرحمن حاجي آدنا إبي وهي صاحبه وهايين الله ونحرستي حلبان مرحوم عبد الله شيخ اسماعيل أي قودان شعبك سوماليات كغتا عسيدي يجير ذا مرحومك وحاون سدو كلكها اللي تاريخ نروليتك الله ونحرستي حلبان عبد الله شيخ اسماعيل عبد الله شيخ اسماعيل أخذ شكور اسكال بقولي أفرتك أخذ الشيء كبر شبه الله واسم لي هذا شيرا بود ماشي اصلا تكسي وغراك وفتخا كقراك تكسي كده حلو كانتي كون اسقال بغلي اللي احدنا فكتيرا وكمدها تكي وغور ريه ترجمات اللوخاتي
ولو معلم أو قصة شقيه مقالة بارنيري جواري مهداي معلم أو قصة شقيه كل سقال بقولي كنت رزديدي لكن مركي دور دور سواري الله يغليري كل عدد بقريبة الوقاتي وكم من شقالي وغوري سواري الوقاتي برلمان كي جمهوري سواري أنا عبد الله أسوار من الحلاك العمور وحور كل اللي جروا خدا أدو بلونا في العربية في الإنجليزية في الكريانيكا يبقى فرنسيسي أبوكر علي عدابي أبوكر يره وربهين تسيتي مقالة جوهر دوقة مقدش عمر محمود محمد عمر بنش أي أمد صومالية باق ودري كاسي أو أه إن لعاب يو دادكي دبان ساعده لسو دافيرو كي كده مقالة مقدش صامين توقو يشي وربحين تاسي مركلة وحا مقدش نوقسو درتي شمس عبدقادي كتوميها قبل كبنادر أهنا دوقة مقدش عمر محمود محمد عمر فيليش او بوغدي دادكي اي سامين تاكوية شين روبابكي كدا اي مقالة دا مقدشو ايا شاعية ان مامولكا قبالكا بنادر او قرب تاقين ياي دادكا دان يرتا اه اي سامين روبابكا سي دوقا مقدشو ايا واربحينو كدا جيستي قوساسكي اي وحيالا دا كسو قارين روبابكي مالماان كدا اي مقالة دا مقدشو ايا قويسكي اي شان تعرور تا اي كاقيريو دين ويني بيان كسو مرايين مكياج بولك على سوء عروبي واحد دبال يقان على مي قبل من قبل كريم الله نير الدبان شيء قان عسو عروبي عسو عروبي يا دقوشينا كجيران عيالا كجيران دقوشين قال سكر سوق عطي قارد استال ولا جرا عيالك نوي بدتهم أنا أهم صديق شن عروبي إيه قدمت أفر بيده هالجبرة كسو قصدي الباب ماركو سو قصدي ملك بهواي marko meelka bahaway bidaada iyo joogi bidaad ka soo hayday meeshana ku saaray kaale ana meeshan kor koriyay dhaafaa dhahay ameeshana ku dhimanay meeshan ku dhimanay kaale way jaran jaro way kaani meesha kubad bootni marka meesha kubad bootni ana ku bareegsani gadaal taqni gadaal marka taqni meel laga bahay hadana male biihi dhagan hadana biihi meeshana uu noo jooga waa gudbi gadaal amal marka tagay waxaan dhay gabartay waxa uu arkay oo jaran jaro lagu soo wado la soo jiiday arkay gabartu hadda oo kasta iigu roon banaan kale ikaan waxa dhay foosaya dhahay ilmihii aaw hoo ilmaha wada meed way saddexdooda haabay alxamdulillaah shukr rabbil aalamiin dhahay maxaa la qabana dhahay amarka ilaaha keene ee gurigi waa ka gahnay meel kale aan joogna ay ku dhahay ay dhahay waaqi markay saas dhahay waa yahay aan dhahay hooyada aaway hooyada gurigi ay dhax joogtaa ay waaye is ilaali ay kadib waa ku soo celin نمبر موبايل ديابا بياه رائع واحد قبطه ايام واي كنتم ياها قبلكا ايا دنكيسا شيغا ان شعبكا لوغا باهانيا ان اي قرب استايان قويساس قاسي سي لوغا سمطة بحيو نباتو ينكا اي روبابكا او قيستين كمامول اهانا اي قرب تاقين نهين انا جينا كمامول هان وحي اي دنلت اذن كترين وعلم كترين سمري ايبان الله يجيسي عرورتا بل دذالك بضيه بإذن الله سازن شوقن هاي وحيرة كلمة هي إذن كاني أزن إذن سيرين هذا اللي إذن وحي أو يعني أما هاتو علمها نفقدو دي أما هاتو يعني هويجي وحي أبي ونروح كتبات وق بقال هيدن حيا بس وكاشا بدي له شمس عبد كذي ورباهم تسيتي مقدشو مهسند شمس شعب الصوماليات يا لوغو باقي ان غرب استاغان ما دام اي فيد نوغو سو هاسو مناسبه عيد الفطر كان او قيبسناها ارمه الدينت اي اوقافت سفاره الصوماليه اي دلكا كونفر افريكا ايا اوغو باقي جاليد الصوماليه دلكاسي ان اي اسو غرمدان لنا غرب استاغو ددك دنت ير اي كوسغن ددك دنت ير اي كو دقن دلكا غار اهان ددك ista agonta ee ku sugan dalkeena Soomaaliya iyo wadankaasi Koonfur Afrika waxana dhinaca kale uu baaq u diray ganacsatada Soomaaliyeed oo ugu sheegay in looga baahan yahay in ay sakaatul fadriga siyaan dadka danta yar safaarada teamkeedii oo dhan ugu sareeya excellent mudana Maxamed Cali Mire ambassador iyo teamkiisi waxaan dhamaan umada Soomaaliyeed leenahay in markaysa in is garab qabtaan ay is garab istaagaan gool kooda dhibaateysan midka danta yar midka markaysa wax u baahan gabadha garoobta ah midda caruurta agoomada haysata in la isu gargaaro waxaan kala leenahay
دمان جنعستها الصومالية كوا ذا شخص استا ودمان صدر إن أفريقيا إن أي وجود خان زكوات كودي تتكود الدواتيسن ما كيسا خاصة تتك ودن كدجن تتك درس وكلاء تتك الدواتيسن أو ودن كان صدر أفريقيا ينواحي كذا ودمان صدر الأفريقيا دجن وحن دمان لنا إن شاء الله تعالى إن وقرقارتان ولا لهنا الدواتيسن سيدا أي ما كيسا أو نولاش مستكفيك أيغوك أيغانا إلهي سبحانه وتعالى وكسيو وحنكلا إن شاء الله تعالى أن لينا هاي دمان جاليدة سوماليا تكونو صدرن أفريكا سفارة دمر والبابا ديار أي دين تهي شاكوينك أدو باهتان شاكوينك كونسلات كأه ما سفارة وفرنية هاي وحوفرنية هاي عاوتانك جاليدة سومالي أي ودمدان أن هذا سو شيغي مر والبونا ديار وحيويهين إن ماركيسا أي قرب استاغان ضد كودي إي ماركيسا جاليد أي متلايان ولي واحد نجي مغليسان برامج كحراسي وركا صومالي ده وأربعين تستي هل كان نجداونيسان أرنا مغليسان شعب كصوماليات أي سيابك لدون أسود دبي يقو آنكي دورد صومالي أي دب قصو عليسي حريكي كرد حي كينيا والبيحين أمور تاسيكو ساسان سهرة ودني أي إنو سوكو بيسو دوان ayay ahayd xilligii dawladda federaalka Soomaaliya ay shaacisay in ay dib u soo celisay xiriirkii ay la lahayd dawladda aynu dirisku nahay ee Kenya ayaa shacabka Muqdisho arrinkaasi ka hadlay waxa ay ku tilmaameen in ay tahay talaabo loogu baahnaa dawladda federaalka Soomaaliya shacabka qaar oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in wax walba lagu xalli karo wada hadal Soomaaliyana ay martay wadadii loogu baahnaa si loo xaliyo kala xirnaanshaha labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya Kenya waxa naga dhaxay xariir weyn naga waxa naga dhaxay waxa wixii qaxootigeena oo anta ka qaxay waxa joog wadankeedii dadka waa aruriya waxba ahsaan ino sameeyay laakiin ahsaankii way ku dhileen asaankii ay sameeyeen waxay u bedeleen in dalkii ay dalkeen ay yiraahdaan qaaran leeyahay badii baan leeyahay inay yiraahdaan waxyaalaha sakeeri hadii ay ka soo noqdeen in heshiis cusub la bilaabo oo Soomaali iyo Kenya ay hadda oo shacabkooda iyo dawladooda ay heshiyaan hay horta arintaas waa arin aad iyo aad muhiim ah oo shacabka meesha ku nool iyo shacabka inta jooga waxaanahay dal daris ah in heshiyo waa tan loo baahan yahay marka waxaan leenahay waa soo dhaweeyna heshiiska sulay in Kenya waxay macnaa ay dhawsho Soomaaliya la heshiinay badas ay socotaan saafileena laakiin aniga hadda dhanyar Soomaaliyeena waa diidanahay laakiin heshiiska dhinaca kale oo macnaa awal macnaa jeeda uu ma jiray haw ma wax la laakiin aniga badeena kama kaftana da Soomaalinaan Kenya la heshiiray halka mi ila xabad oo laga looga laayo ma ogoliba waan faa'iiday qaaska xogada ku joogtaa maashi bari ku joogtaa kay miska dhuka anaga askale dhuka Soomaaliya askale kay ma lahan hoggaa ku joogtaa bari ka ku joogtaa bari toobii ciidan anaga degan kay anaga degan kuma joogan bari hoggaa ku joogan markii ay Soomaaliya soo saartay go'aan ku aadan in dib ay u soo celisay wax yar uu ka dibna Kenya ay soo saartay go'aan ku aadan in ay dib u soo celisay xiriirkii ka dhaxeeyay labadaasi dawladood Sahra Cabdi Xuseen Sahra Wadani warbaahinta City Jawhar mahasanid sahra barnaamijka xuraansiga wararka Soomaalida aad kala socoteen rubaynta city wanageenta waxaad la socodsiin aniga Zakariya Usmaan Cabdi Zakariya Soomaali dhanka kaamiradu waa Abuukar farsamadu waa Cumar Guuc intaan kugu lmi doono barnaamijkan kii xiga waa baahdi city oo idin leh ramadaan wanaagsan